Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah ha u naxariistay hal qof ayaa ku dhintay sideed kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay duuleedka Bari ee magaalada Gebiley. Shilkani gaari ayaa ka dhashay laba gaari oo isku dhacay. Isla markaana sababay dhimashada hal qof iyo sideed kale oo dhaawac ah. Labada gaari ayaa kala ahaa gaari nooha oo siday dad rakaaba iyo gaari Land Cruiser ah. Ilaa iyo inta la og yahay ee la xaqiijiyay waxa ku dhintay hal qof oo ah darawalkii waday gaariga noohada ah. Sideed kalena waa dhaawac sidaana waxa warbaahinta u xaqiijiyay bada saab ku xigeenka gobolka Gebiley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cassi. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kulna sudaqat al-maut. Halkan saaka Gebiley duuleedkeeda waxa ka dhacay shil gaari oo aad u fool xun. Shilka waxa ku dhintay hal qof oo ah darawalkii waday gaariga noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada Bariga. Darawalkaasi waa dhintay Allah naxariisto. Waxa kale oo dhaawaca sideed qof oo lix qof oo waaweyn iyo laba qof oo caruur ah. Dhaawaca waxa ku jira darawalkii baabuurka Land Cruiserka isaguna. Shilka iyo sidii uu u dhacay waxa shaqadooda oo ku shaqada oo baaraya laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gebiley. Natiijada iyagaynu ka sugi doonaa, laakiin waxaan sheegaynaa in horudhaca in uu jiro dhimashada iyo dhaawacaasiba. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maanta halkan waxa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa halkan ka dhacay. Taa uu geystay gawaadhi saas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gebiley gaadhi Land Cruiser oo ku dhacay gaadhi nooha oo ka yimid dhinaca Carabsiyood. Waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga noohada ahaa ee rakaabka waday oo la odhan jiray ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, eelkiisii qaraabadiisiina samriyeyna ka siiye. Khadar Daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta oo ahaa bagawaarida ka dhex shaqaysata Gebiley iyo Carabsiyood dhexdooda. Halkani waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaa isku dhacay laba gaadhi, baabuur wuxuu ka yimid Galbeed, baabuurna wuxuu ku yimid Bari. Hawshiina ku guda jirnaa. Waxaa ka dhacay magaalada Gebiley barigeeda wadada xarunta kuleyska ee waxbarashada shil culus kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. Shilkaas oo sababay baabuur sarbanaysay oo ahaa jihada Liyafaas culus oo iska daba yimiday baabuurtii gacanta lagu hayaa dadkii dhaawac cuslaan waxay yaalaan dhakhtarada wuxuu marxuun ule wuxuu yaalaa isbitaalka guud ee degmada Gebiley. Sidaas darteed shilka waa lukaa u galay wadadii nabadgelyadii waa nuxudna wadadii wixii ka soo baxana baadhista boliiska ayaan dib ka soo sheegaynaa haddii la yaha. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Gobonimo TV, Gobolka Gebiley.